maxaabiista dhowraa ayaa maanta la sheegay inay ka baxsadeen maxkamad ku taalla magaalada Buurama ee gobolka Awdal xilli uu halkaasi ka dhacayay dhageysigooda oo la xiriiray in ay rabshado ka dhacay magaalada Buurama 3 bilood ka hor ay iyagu ka dambeeyeen. Ciidamada booliska ee ilaalinayay ammaanka ayaa bilaabay in ay ridaan rasaas, inkastoo la sheegayo inaan cidna waxba ku noqonin rasaastaasi. Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixintan kasoo diray Buurama. dhalinyaro tiradoodu gaadhayso 54 dhalinyaro oo ku eedaysnaa rabshado ka dhacay magaalada Buurama 3 bilood ka hor oo maanta loo keenay maxkamadda gobolka Awdal si loo dhageysto eedaha loo haysto ayaa markii la soo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda dibna loo dhigay xukunkooda, waxaa ka bilaabay maxkamadda gudaheega Buuq dhageysigii kadib, taasoo ciidamada booliisku waalidiintii dhalinyarada si bannaanka uga saareen gudaha maxkamadda. Waqti yar kadibna maxaabiistii qaarkood ka daateen daaqadda hoolka dhageysiga dacwadda ka socotay. ciidamada booliska ee ilaalinaya ammaanka ayaana bilaabay inay ku ridaan rasaas maxaabiista ka baxsanaysay maxkamadda. qaar ka mid a waalidiinta dhalinyarada lasoo eedeeyey oo ku sugnaa maxkamadda ayaa iyagu iga waramay dhacdada goobtaasi ay kala kulmeen iyo waxyaabaha ay ku eedaysnaayeen ubadkooda la maxkamadeynayay. aniga waxaa la idhaahdaa maynuune mawlid cumar, waxaana ahaa waalidkii dhex fadhiyey markaanu aragnay maxkamadda sida u socoto iyo cadaalad darada meesha ka jirta. xeer ilaaliyuhu wuxuu sameeyey dadkii bilaa dembigii ay fasaxeen caruurtu ayuu isagu markay kiis jidaana ku haysta markay halkaa marayso in awlaadii kalen dembiga lahayna ay noo harsan yihiin ayaa anaga lana dareeriyey. kabacdi markii bannaanka u baxa lana yidhi aynu bannaankii u baxnay waxaa lanagu sameeyey boolis baa lanoo dalbaday, ciidan baa lanoo dalbaday. waxaanu ku warhadlay anaga hooyooyinkii Buurama ama Awdala hooyooyinkii joogaya, waxaanu ku warhelay xabadii iyo awlaadii oo lamaacana la eryanayo qaar deynka ka daadanayaan. markaa waxa weyaan cadaalad daraha ka jirta gobolka Buurama hala naga soo gaado, hala naga soo gaado. aniga siraad aadan muslimad saxay iga jira inaan cadaaladda waxa weeyaan waan dhisanay, aad baan uu yaraysanay, aad bay noo yaraysteen, xabad bay noo dalbadeen annagoo maxay dhowrka iyagii dhagaysanayna oo dhiganayaashii la kala saarayo ayaabay annagana dareeriyoonay, dabadda noo dareeriyoonay, xabad noo dalbadeen. xabadduna cadaaladda kuma jirto, diinta islaamka kuma jirto. in sharci lagu kala saaro, in sharci lagu kala saaro waajiba. waxaanay hooyo dhiban inan yar baiga jira 14 jira, inankayga isagoo aqalka jooga aqalkaortiska jooga ayaa layga soo qaaday, waa 14 jir ilaa iyo maalintii cidii waxma weydiin, isadaa cidi waxma weydiin. maanta markaan meesha imanay lubadkiina la dhagaysta damacnayna wayna dareeriyeen, dibadda noo saareen, wayna caburiyeen, kabacdi rasaastaasa nooga dambaysay. inta ayuu xidhnaa inankaaga aad ku tumaantay inaa 14 jirka, maxaase loo haystay? wixii saddexaad boo socotay waxba looma haysan, iskoolkuu ka yimiday bal adiib uu xidhnaa. aniga ayaa u taagnaa saddex askari baa inaga isu aqal koor jooga iga hoos bixiyey, saddexdii askari aniga way dileen, isagana way soo qaadeen saddexdaa bilood cid wax weydiisay weli ma jirto. cid waxna weydiisana ma jirto, waana caburiye, waana la duuduubay, waana laga jibleeyey, rasaastaasana nooga dambeysay. qareennada u doodaya eedaysanayaashan ayaa sheegay in dacwadda kusoo dhammaatay jawi degan, balse qaralaasuhu bilaabay mar dambe oo maxaabiista la doonayay in dib loogu celiyo xabsiga, sida uu VO u sheegay qareen Caydaruus Cali Cabdillaahi. anigoo ah qareen Caydaruus Cali Cabdillaahi, waxaan ahaa qareenkii difaacayay dhalinyarada lagu soo eedeeyey kicinta iyo gudista guryaha. saaka dacwaddaas waxay ku bilaabatay jawi degan. waxaanu ku jirnay saddex qareen iyo xisga heeraanta dacwadoogaha. dibina jawi degan baanu kaga soo baxnay, fadhiga dibbana loogu diyey dacwadda. dibina waxaanu ku warhelnay markaan xafiiskayga gaarnay rasaas dhacaysa, negligensiga iyo khaladkaada waxa iska leh ciidanka booliiska iyo securityga waxay saarnaa ayaa u fududeeyey inay baxsadaan, because of maxaabiista kale lama baxsato, securityga waan sugaa. dibina hadda waxaa jira in dhaawac uu loo geystay maxaa la dadkii mawakiliinteeda ahaa, taasina ma waafaqsana qaanuunka ee watacaddi. dhalinyarada inta ayay ahaayeen tiradooda? dhalinyaradana waxay ahaayeen in lasoo eedeeyey 40 dhalinyara oo weliba u badan under age bay u badnaayeen. dibina 40 waxaanu sii daynay oonu ku guuleysanay inaan xoriyadooda celino 7 ka mid a dhalinyaradaasi. fadhigii ugu horreeyey dacwadda waxaa nagu celinay 7 ka mid a iyo 2 waalid oo waalidiintii lagu soo eedeeyey inay wadadooda ku jiri lahaa, aynu ku guuleysanay inaan xoriyadooda celino. dibina dacwaddii markii jawigaasi ay ku bilaabantay waxaa mar keliya kacay shacabkii meesha ku jira oo xoogta soo saartay wadiyadood hortay taagnay. soo kale qareen Cabdillaahi Cumar Cabdillaahi ayaa faahfaahin naga siiyey eedaha loo haystay dhalinyaradan
iyo qaabkii ay u dhacday dhageysiga dacwadu oo qaar ka mid ah dhalinyaradaas ay xurriyadooda ugu soo celisay maxkamaddu. Dhalinyarada lagu soo eedeeyey kicinta iyo burburinta magaaladan iyagoo lagu tilmaamay inay ahaayeen kooxo kuwaasi oo xadidka xeeraanta ee ay maxkamadda horkeentay laga waayey sistamkii ay u soo dhigtay markii koobaadba, iyadoo soo dhigtay inay ahaayeen laba kooxood oo la kalaaday Jarka iyo Jawhar. Jawhar waa la waayey, hal qof oo sheegta maanaanu aragta. Waxaanu dalbanay oo maxkamadda ka dalbanay una soo jeedinay in dacwada dib loo celiyo, lana soo kala saaro eeda duuduuban ee lagu soo eedeeyey caruurta, maadaama aanu damigu qof waliba inuu dee wixii qaybta uu ku leeyahay inuu qaato ay sharci tahay. Annagoo u cuskanayna qodobada 111 iyo 105 xeerkaabka ciqaabta, maadaama qof kasta oo meesha jooga ay mudan tahay in la helo qaybta uu ku leeyahay saldambiyeedka lagu soo eedeeyey ee buliis ku soo xiray ee xeerarintu maxkamaddu u gudbisay ee xabsi in loo dhaadhiciyo oo muddo lagu hayo ay ku mataysay in la helaa ayaana maxkamadda ka dalbanay. Kadib maxkamadda taasoo naga diiday, kadib markay waafriday aadii waxaa lagu kasoo dhexbaxday in la helo dadaal liiskaba ku jiro oo aanay xeerarintu soo eedeyninba in halka ay kasoo dhexbaxaan. Maxkamaddu sidaa batabaatiga xorriyadoodii markii lagu celisay muslimiinta ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdallaa ayaa iyagu ka kaabsaday inay war naga siiyaan dhacdadan maxaabiistu kaga baxsadeen gudaha maxkamadda gobolka Awdallaa. Balse saraakiil ka mid a ciidamada nabadgelyada oo diiday magacoogaan xusno ayaa waxay noo caddeeyeen in 7 maxbuus ka baxsadeen maxkamadda, waxaana noqonaysaa mid ku cusub laamaha ammaanka iyo bahda garsoorka ee gobolka Awdallaa in maxaabiist tiradoodu intaasi ay tahay ay ka baxsadaan gudaha maxkamadda gobolka Awdallaa. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama. Thank you.